aad dhamaantiin aad filogareysaan dheereeyo oo ah shaqsi qalbi wanaagsan u qacay Soomaalida oo dhan qof walba imaado walaalna soo dhaweynayo in 14,000 caawo uu galo aad bay aniga iga xanaajinaysaa midaas salaamu allahi calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatu wa walaalkiin dheereeyo kanalkana daawanaysaana waa isla dheereeyo official ama dheereeyo maashaallah wayay oo markale iyo muuqaal cusub waxa barbaradeeda fadhiya nima waaweyn walaalkay baabajay oo ah youtuber weyn iyo maxamed saciid bk oo ah sheekheena soo dhawaada labadiinaba waan dhownahay dheereeyo runtii soo dhaweynteeda qayb ayaad ka ahayd weliba dadkii wiljarka markii elaboorkan ka soo baxayay ilaa ay banaankii ku keenay ayaad qayb ka tahay waan kaaga mahadcelinayaa aniga waxa igu xiran ugu yaraan 500,000 iyo wax ka badan ayaa igu xiran half million kor waa u dhaafay waxaan idinka codsanayaa markii muuqaalkan aan soo dhigo communitygeyga in aad dhammaantiin aad filogareysaan dheereeyo oo ah shaqsi qalbi wanaagsan u qacay Soomaalida oo dhan qof walba imaado walaalna soo dhaweynayo in 14,000 caawo uu galo aad bay aniga iga xanaajinaysaa midaas aad iyo aad wayn gaarina insha allah waxaan codsanaynaa 14,000 ku inaad u beddeshaan 410,000 inaad u beddeshaan aan codsanaynaa haddii annaga aan kor isku qaadin cid noo imaanayso caddaan aa kor noo qaadays ma jirto qof walbo caddaan ah wuxuu ka fikiraa qofka kale walaalkiisa qaabka ugu farxin lahaa annagana waxaan ka shaqaynaa qof kasta walaalkeena ah kalaan yar oo ka qaldamay inaan lugta ku qayro aan gooyo ani haddii aan maanta ilo gooyo ama hargeysa laygu xiro qof bay farxadiistoo faa'iido ka helaya wax ay ku taraysa ma lahan ana haddaad i taageerto waxaad ka sabaad inaan ku taageero maxamed saciid soo dhawo maasha allah aad baad u mahadsan tahay dheereeye aad baan labadiinaba ugu faraxsanahay inaan ila joogo dheereeye youtubekiisa magaca iyo isaga isu qaada dheereeye kaga dhigatay dhalinyarada niyadda loo kawdeeya waa la soo dhaweeya haddaan la istiirin wa halkaa baabajeeya waxba ma fiicnaadaan marka subscribeka taara laygta saara dee waa garanaysa waxba ka saara dee hagaajiya maasha allah aad baan idiin salaamayaa asxaabta kugu xidhan qalbigaan idinka salaamayaa dee waxaan leeyahay cis iyo sharaf ku noolaada maanta inaan in badan hadlaba maaha waayo garbahayga waxaa fadhiya niman aad u waaweyn ilaahay baa weyne waxaan weydiinaynaa su-aalo yar oo kooban maxamedow muxuu hayay saaxiibkeen baabajey su-aasha koowaad waxay leedahay markaad saa uga soo degtay airportka magaalada Hargeysa dhadhan nooceeya ayay kuu samaysay inaad timaado magaalada Hargeysa iyo hawadeeduba wallaahi runtii markii aan soo baxayay iyo markaan inta imaaday shakada waxay ahayd kaaf iyo kala dheeri markii aan xagga joogay waxaa inta loo sheegay in aniga aan la shaqeeyo dowladda Soomaaliya weliba ID card oo aan wato aa loo sheegay isla markii meesha laygu qabtay waa lii weydiiyey waxaana aniga dowladda ma galo siyaasina miyihi waxaan ahay shaqsi codkiisa ku shaqaysto waxaana waddankiina u imaaday in aan ku samaysto xaflad yar oo aan weli milyan ballanka qaaday shacabka Soomaaliland aad iyo aad isla markii way isoo dhaweeyeen si qurux badan ayaa lii soo bixiyey aniga weliba garbahayga saraakiil iyo inta ka shaqaynaysay madaarka oo dhan iyo weliba taliyahooda garabkayga ay taagan yihiin xitaa taliyaha wuxuu igu imaaday gurigayga asagoo idhahay maasha allah aad baan ugu faraxsanahay si qurux badan kusoo dhaweeyey marka wallaahi maasha allah markii aad ka maqan tahay meel maxamed saciid iyo markii aad imaado maashaallah ayay kala tahay maashaallah waxa markii aad aragto aad wax ka dhihi kartaa marka uu ka maqan yahay micno ma sameynayo inaad iska hadasho aad iyo aad iyo ani waxaan dhihi lahaa meeshaan waa hoygii fanka waa hoygii nabadda waa dhulkii loogu talagalay dad walba oo nool oo dunidan jooga daafaheeda in ay imaadaan waqti qurux badan ay ku qaataan dad qurux badan qalbi wanaagsan soo dhaweyn iyo kalgacayl sharaf iyo cizo casharaf aan dhammaanin qala sharaf aan dhammaanin quraac sharaf aan dhammaanin garbihii dadka aan ka wada tegin ayaan dheereeyo la kulmay markii aad waxaasoo dhan aragto qalbigaagaaba ku dhahayo orodo dheereeyo dheereeyo u tago isu fadhiiso maashaallah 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 absolutely su'aal kalaad haysaa waan umalaynayaa horta waan ku faraxsanahay baabajey inuu yimaado Hargeysa maasha allah anigu siyaabo badan baan ku taageeraa mar waa codkiisa mar waa youtuberkiisa mar waa digaagan la cunayo iyo caagada la ridayo mar waa halabuurka uu leeyahay halabuur buu leeyahay qofka halkaas laga gartaa judi ayna halka fadhinay waxba isku dubaridayay maasha allah soo dhowo baan ku leeyahay walaalaana aad u jeclahay baa tahay wixii niyadaada ka guuxayana waad helaysaa insha allah ha ka warwarin maasha allah walaal wuxuu ku ballan qaaday baabajey inuu abaabala oo la socdo oo ah kaftankii muxuu ahay rostada inaad la tartami doonto talow maxay kugu haysaa baad isleedahay ciyaartaas ciyaartaas waxaan aaminsanay in abaabala iga badinaya way caagada soo dhigaan arkayo
كما بدعوا بيسوق ما شاء الله ادبر دي سلام ما شاء الله غير يعني طع السلام لايك تاب باي باي.